إن وحن دي كولا تنين ليا ما ير مراد إن عاد عندو فتاد دي بول لقضو أري كان أبولا شكا بحصو حسبيقا معارد كوعد أيا وحلا ليا أبوحا وكتل مامي هذا الهبين نمدي حالا يهايد كسو يري ما ير كي هوري مقالة برعو محمد عبد الرحمن مراد oo sheegay in magaalada Burca ay yeelan doonto laba maayir waa sida uu hadalka u dhigay ayaa Yasiin Cabdullaahi Faarax xogayaha xiriirka golayaasha ee xisbiga mucaaradka u cid oo wareysi gaar ah telefishinka caalamiga CBA ku siinayay xarunta xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ugu baaqay maayir Murad inuu raali gelin ka bixiyo hadalkaasi ka soo yeeray wax weeyaan maayirkii hore ee Burco Murad وحالي طوله حسي إني برع يالان دونتو لابا ما يرف ما يهد مراد وحان لأي هاي وحاد هاي تحلبانا دي قولة هديگان كا تحلبانا داني مكفردية كهرريي إلا الدورتي باد كميد هاي ما ير كي كيني هاي اي وقت يسو بحين اي مدد ابا ما ير كيني كا هاباد هاي وحفر بادنا دقابتي ويت شرين ادي اد بادوغو اما نايد وحان كون شيغي يولوني عيب كوغوت هاي إني ما انتا كلمة داس افقاها كسو يران ما انتا مركة كرسيجي آنيقو انوايي ayaan noqonaya ee burca laba maayir yeelanaysa adigana ceeb ay kugu tahay shacabka reer burcaan ha iska horkeenin shacabka reer burcaan ha kicinin in wax ku qurux badan maaha adiga iyo salteelka iyo raggii shishishla ee magaalooyinka waaweyn ka ahaa maayirada aamuska idin wanaagsan aamuska ayaa idin wanaagsan haddaan laydin xisaabin haddaan laydin ka daba tegin haddaa golayaasha ay ka maqnaayeen qaarkood aan weli dib looga daba tegin marka waxaan idin kuula talinayaa maayir Murad inaad xandhuuftaada dib u liqdo arrinkan abolish ka bixiso in dhirta la jarjaray ee shaaraca Burca laga jarjaray haddii aad beertay sharaf baad ku lahayd laa shukran cala waajib shaqaalaad ugu ahayd ummadda in xilki laakiin si waad wareejisay maayirka cusub bay u taallaa bilicda magaalada isagaa looga fadhiyaa wixii hore jiray baan baabiinayaa waxa dambena waan keenayaa cidina inaanay ku ogolaan in waad ogtahay marka maayirkana waqti baa la siiyey waqtigiisa u daa lix bilood umay dhammaanin imika golaha deegaanka kursiga intaad ka sii maqnayd inaad haddana ku tiraabto Burca laba maayir yeelanaysa annagu aad iyo aad baan ula yaabnay sidoo kale Yasiin Cabdullaahi Xaashi xogayaha xiriirka golayaasha ee xisbiga mucaaradka u cid ayaa fariin waxa uu ugu diray xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland oo ka doodaya miisaaniyadda iyo sidoo kale khilaafka soo noqnoqday ee golaha deegaanka si gaar ah gobolka Togdheer gaar ahaan magaalada Burco war miisaaniyadda maanta gacanta ku haysaan ee hortiina taala ee hadduu beedimkeedu leeyahay ay ka soo baxbaxayso waxyaalaha faraha badan ee la leeyahay 500 oo kun oo doolar baa buug lagu soo daabacayaa waxa aad iyo aad u qurux badan inaad miisaaniyadda isku celisaan idinka maanta awood u leh dastuurku idin siiyay inaad shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qaranka ee maanta xaaladda abaareed ee adag aynu ku jirnay aad ogtihiin inaad mushaharka ugu kordhisaan oo aad isku soo celisaan miisaaniyadda oo meeshii ku saxdahayd aad gelisaan waayo sharcigu idin siiyay dastuurku inaad wax ka bedel iyo wax ku daris iyo wax ka dhimisba ku samayn kartaan idinka taasaan idin leeyahay waan idin ku hambalyeynayaa albaabka aad isku soo xidhateen ee khilaafkii maalintii dhaweytoole aad ku kala qaybsanteen ee arrimaha furidda ururada aad maaragtay hoos wada hadasheen aad iyo aad baan intaasaan taa ku koobayaa qodobka labaad waa khilaafka golaha deegaanka ee degmada Burco degmada Burco waa degmooyinka ugu waaweyn Soomaaliland waa caasimadii labaad ee dalka golo deegaan oo dhalinyaro ah oo aqoonyahana ayaa la soo doortay si qurux badan baa wada shaqeynayseen aad iyo aad baan xisbi ahaan uga naxnayn inaan maqalno inaad iskhilaafteen aad iyo aad baa ummaddii idin soo doortay uga naxday maqalka khilaafkiinaas maayar heero iyo maayar ku-xigeenka Mr. Mukhtar iyo xildhibaanada kaleba anigu ka mas-uuliyad ahaan waan toos baan telefoonka ugala hadlay khilaafka hala dejiyaan idhi arrinka gacanta ku qabtaan idin idhi xisbi ahaan waxaan idin leenahay mar walba khilaafkiina waxaa ku dhammaysataa si hoose oo miidiyahan markiiba la imanayo aynu ka waantowno dameeri iyo daan iyo labadiisa daan baa isugu dhowo carab iyo labadiisa daan baa isugu dhowo waa la iskhilaafayaa waa la ismaandhaafayaa laakiin waxay ku qurux badan tahay danta ummadda markaa ka shaqeynaysaan inaad hoos wixiina u dhammaysataan oo aanu khilaafkiinu dibadda u soo bixin oo aynu ka gudubno dabeecaddan odhanaysa in miidiya laysaga jawaabo in miidiya laysaga jawaabo aad iyo aad baan ugu ammaanayaa Mr. Heero inaanu ilaa hadda
jawaab miidiyaha aanu ka bixinin xildhibaanadii miidiyaha ka cawday waxaan kula talinayaa inaanu miidiyaha ka jawaabin ee ummad xildhibaanada golaha deegaanka odayga uu yahay isku wado isu keeno arrinka saa ku dhameeyay insha allahu bismillaahi kariim axmed saki ibraahim siibe hargeysa